برنامج كان برنامج وين واي نلاش هذا مستقبل كذا يكن سامعلي كان مدحتوية فإذا وين أله أجازن كجودة مدحتوية قرن كأو كدولة يهرو مرنت حرفضها يكوب عند جرات كهل وذا نذا كشقي يحرنت الدلك اللوجات ليه أيده فريق قنكرس كر لوجق هذا يط يذا شقالها مدحتوية طلابا نوقيب كأخرشها استراتيجية ذي يهرو مرنت هنان كشقي مدحتوية أودجن سنة كان لبكون صدح يلا باتنا يا ككوبن دور وچی او دمان توت بری تاریا حال و دیانه ده هلگن که اوجو چرا حقیقین تهی ملوین که هر مرینه ای کو حسین یالش و حقبات ای فیل سومالیا و چیگ کواد ای تو برکن و ایفلو نیسو اکادمیت د علمیگا فن کردن که یوسوگان ت سومالیا ده یا مدت او سعده لگو برایا شقاله نصیب که اویا شی ایکاد دیریا ده افک سومالیگا هب قرال که مجاعیا ده اف سومالیگا حیرر که اسکو قرید دیریا ده لمان حیرر که ودرین ت مجاعیا ده حرارك حرفها اللبن لاما إيه حرارك أستامين تقرالك سيدا ومناسبة دفريتانك تبابرك كشيغي أستاذ عبدالغادر نور حسين ماح قدوميها أكاديمية دن أغو ريمان تأقادة نيسان هجادة رياضة الصومالي قال لها ألند سيوسا ما يسمان أريق سنوسا ما يسمان نين معلم باب حين دوانا مانتا رياضة الصومالي سيدي ونسمان علمي وين بفجلها أنا بدي أكلم وأذكر بدينا هذا ويداي سبعة تعب على ذي المبرين واحد أوغندو أنت تعبر كمركا قاتان أف صومالي علمي إنويا واحد البرين هو علمي قاركين هذا أي أصول تقولي دونت إن يجلف تدعي البارس كسمايا وماشى إلى وقبح وما أنت كواد واحد البرين هو كما أنت لبعض واحد البرين هب خرالك مقعيد أف صومالي مقعيد ورسكوا ده يستوى قبل ذي يدقبويك magacyada dadka abdullahi say loo qoray abdurrahman say loo wal isku wadaaysna waad ka dhargeysa maalinta labaad magacyada degmooyinka iyo gobolada Soomaali sida loo qoro oo saxan idin seenayna oo dibda boqofta baad u weydiinay afkan dawlad ba iska la shacab yaan lagu hadlayo toddobaatan ilaa dawlad ba qortay toddobaatan saddexdi dawlad ba hirgelisay toddobaatan afarti dawlad ba faafisay labada kun iyo labatan iyo saddexdana dadka doktor Hussein ay u horeeyaan yaa inay dhaqan geliyaan aan ka rabna agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka doktor Hussein Sheikh Maxamuud oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay hol wadeenadu inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah isagoo waadkeeyay muhiimadda in hay'adaha dawladdu ay dhaqan geliyaan ku shaqeynta afkeena hooyo ee hodanka walaal weyn waa in la qaadaa gudoomiye Abdulqaadir oo hay'adan akadeemiyada ee hormuud ka noqota oo hay'adaha dawladda oo dhan lagu tababaraa oo ma aragtay dadka dhalinyarada ah gudaha wax ku barteena la baraa Soomaaliga qurxoon sida loo qoro ee kuwa dibadda ka yimidna la baraa waxaan u baahanahay inaan dhaqankeenii barano farta Soomaaliga qurxinteeda aan barano oo aan ku barano nidaamka dawliga ee war isgaarsiinta in uu noqdo af Soomaali warqadaha lagu qoro sida darteed waa in la waajibiyaa in si fiican loo barto wixii waxii ku soo degi maayo qofkaan aqoonin waa inuu yiraahdaa ma aqaan hal ibaro akadeemiyada marka hawshaas inay ma taqaan hubnood ka noqotaan rabnaa inaan ka faa'iideysano mashruuca iyona in la yaraani waxaan la hadlaa tiimka halkan maanta jooga oo fursad u helay barnaamijkan barnaamij weyn waaye noloshaada mustaqbalkaaga iyo kan Soomaaliya kan madaxtooyada faa'iido weyn u leh sidaa darteed ha laga faa'iideysto Shucayb Maxamed warbaahinta qaranka filla Soomaaliya